بابور سياس هذه بعد بابور سياس هذه بعد أرواحك بعش برفصر xarunta dhexe ee xisbiga ayaa lagu qabtay munaasabad lagu daafurayay xisbiga wadaniga Soomaaliyeed ee uu hoggaamiye ka yahay Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xafladdaas waxaa ka qayb galay hoggaanka xisbiyada qaar, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah xubnihii madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyay xisbi siyaasadeedkan cusub, waxaana ay kula dadaarmeen in waxqabad wanaagsan uu la yimaado. Sidoo kale xildhibaan fuusi Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid a madaxda xisbiyada siyaasadda ayaa sheegtay in horumar weyn ay tahay in laga gudbo qabiil loona gudbo asxaab iyo isdoorasho. Waxaan ku sii faraxsanahay ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi inuu noo bilay oo noo qorxiyey axsaabtii uu kasoo qayb galay soo galay. Aad baan ku soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsanahay. Agtaynu saaray imika dhammaan dadkii wadaniinta ahaa ee damqanayay dalkan danta kalahaa, waxaad moodaa inay u soo jeesteen xisbiyadii. Haddaynaan axsaab ku shaqayninna qabiilka ayna ragaadiyey ee ayna baabiiyey ee Soomaali le hubka laysugu dhiibay, reerreer hub laysugu dhiibay, walaalihii ku celloobeen ayaynu weligeen ku jiraynaa. Dad badan baa cabsi ka qaba doorashada. Maxaa lagu dooranayaa? Ma la gaari karaa 4x5? Ma laga mag 4x5 waa waxa halka ayna dhigay khayraadkeennii loo daldalanayo, ee aynaan constitution u lahayn, ee aynu qabiil ku xisaabtamayno. Haddaynu constitution haysanaysano oo aynu leenay oo lagu heshiiyo waa heshiis bulsho, waa heshiisiinta dhabta ee ugu horeysa. Marka waa inaynu ka baxno riwaayaddan kale ee laleeyay 4x5 cadowgeennu dan u yahay, innaga danino maaha. Sidaa awgeed waan gaabinayaa hadalka. Axsaabtu waxay u diyaarsan tahay inay maxay ahaytay doorashada kasoo qayb gasho. Insha allah waqtigeeday ku dhici doontaa. Waa doorasho sahlan, waa doorasho dalalka dagaaladu ka dhacaan nooca loogu talagalay. Waa laga fikiray, aad baa loo darsay doorashooyinka dunida 12-ka nooca, nooca ugu fudud ee dowladaha dagaaladu ka dhacaan ay qabsadaan weeye. Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna hoggaamiyaha xisbiga wadaniga Soomaaliyeed oo xafladda ka hadlay, ayaa sheegay in asxaabta dalka iyo bulshada Soomaaliyeedba aysan ogoleen waqti kororsi, waxaana uu ku baaqay in doorashada waqtigeeda la qabto. Mabaadiida xisbiga waxaan isleeyahay waa akhrisateen oo waa haysataan. Hadda mid nin abwaana halka ka sheego nabadoona ku dhumin maayo waqti badan. Ujeedooyinkiisana waxba laga taabtay laga taabtayo waa midnimada dalka, waa diinta Islaamka, waa nidaamka federaalka ay Soomaaliya qaadatay ilaalintiisa, waa xuquuqul insaanka, waa abuuris shaqo iyo ciribtirka saboolnimada, arrimaha dhaqaalaha, bulshada iyo amniga dalka Soomaaliyeed in waddadii uu munaasabku ahay la mariyo. Umaleynmaayo shacbiga Soomaaliyeed inuu aqbalayo waxaan doorasho ahayn. Umaleyn maayo xoogaga siyaasadeed ee Soomaaliyeed ee xisbiyadu ugu horeeyaan inay aqbalayaan waxaan doorasho iyo isbeddel ahayn. Muddo kororsi cidda uu maskaxda uga jira iimaanka Allah ka geliyaan leenahay. Waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliyeed ee maanta talada haysa iyo beesha caalamkuba, hadday dowladda dhab ka tahay in doorasho loo socdo, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqal ee xubna ka fadhiyaan goobtan waxaan ugu baaqaynaa kana codsanaynaa inay degdeg u meel mariyaan sharciga doorashooyinka. Gabagabadii xafladda ayaa xariga laga jaray xarunta dhexe ee xisbiga wadaniga Soomaaliyeed uu ku shaqayn doono, taasi uu ka furtay magaalada Muqdisho. Cabaas Xuseen, Dalka TV, Muqdisho.